dhibaatooyinka lagu hayo waxaa ka mid ah waxa iminka dameeradii loo dhiibay ciyaal yaryar oo aad iyo aad da'doodu ay yaryar tahay. Markaa dee ilmo yaroo aan naftiisiiba dhaqaaleyn karaynin, haddana marka dameer dusha laga saaro isaguna naftiisu khatar bay ku jirtaa. Dameerkii uu markaa loo dhiibay layidhi wadna awoodna uma laha, khatarna wuu gelinayaa weyn. Wax soo saar badan, gaadhiga yarba wax soo saar badan. Sababtoo ah waxa weeye iyaba shan bay qaadaysaa, anna mid baan qaadayaa. Markay soo gashaba mid baan qaadayaa anu. Marka waxa weeye isaga iga soo wax soo saar badan. Xagga kharashka dee waxa weeye inta au gaadhigaas isku socda in ka badan buu cunaa dameerku.